maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabeen buuga caafimaadka ee la siiyo dadka safarka ah. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya. maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabayo buuga caafimaadka gobolka Banaadir isla markaana loogu baahan yahay qof kasta oo Muqdisho ka baxaya inuu qaato. waxaa maamulka uu sheegay in laga bilaabayo buugan dadka sanadkan u safraya xajka si ay waajibaadka u soo gutaan shir ay Muqdisho ku yeesheen guddi u xilsaaran qabanqaabada xajka ee sanadkan. iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheeciyey in buugan uu soo kordhiyey maamulka gobolka Banaadir. gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in buugan dadka dhoofaya looga baahan yahay in ay qaataan ayna diyaariyeen ka maamul ahaan. waxaan isku waafaqnay in ay gobolka Banaadir ay soo celiyaan buuggii dowladda hoose ay bixi jirtay xilligii dalka ay ka jirtay dowladda Soomaaliya. waxaad ogtihiin burburka kadib inaan la sameyn buug caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan hadda aan buug caafimaad aan sameyno. xajka keliya ma aha, xajka waa ku bilaabanaa, laakiin wuxuu socon doonaa si caadi ah. qof kasta oo Soomaali ah oo ka baxo Aden Cadde International Airport waxaa ku xiran oo waajib ku ah inuu qaato buugga caafimaadka. go-aankan aan qaadanay ma aha go-aan ka yimiday madaxda gobolka Banaadir, waa baahi ka timiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. sidaad ogtihiin, qofka markuu baxayo adduunyada wadamada kale uu ka baxayo waxaa lagu xiraa inuu haysto buug caafimaad. annagana maadaama annahay dowlad oo dagaal sokeeya soo maray, laakiin hadda aan soo laabanno dhabadii dowladnimada aan cagta saarnay inaan la soo noqono sharafkeenii iyo waxyaabihii ee dowladda lahaa jirta oo buuggaanu ku ka yahay sharaf loo tahay. wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe sanadka markuu ahaa 1919 ayaa waxaa hakad ku jiray sida la sheegay buugga caafimaadka ay dowladda siin jirtay dadka dhoofaya. mahadsaned cali. xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa magaalada Nairobi ka furaya shir ay ka wada qayb galayaan dowladaha xiisadda u dhexaysa ee Soomaaliya iyo Kenya. magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo shir soconaya laba maalmood, kaasi oo ay qabanayso qaramada midoobay ayna ka wada qaybgalayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. shirka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha argagixisada, waxaana madaxda ka qaybgalaysa ka mid ah xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres iyo wafud kale. mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in ay shirkaasi Nairobi ay ka qayb galayaan waxaana uu ku soo aadayaa xilli xiisad diblomaasiyadeed ay u dhexayso Soomaaliya iyo Kenya. xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka dhalatay damaca Kenya ee badda Soomaaliya. madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laamaha amniga ee dalka ka dalbaday in la baaro dilkii Muqdisho loogu geystay gudoomiyaha maxkamadda shabeellada hoose. axmed saadiq cabduqaadir yarow ayaa warkan inoo soo diray. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa ka dalbaday laamaha ammaanka gobolka Banaadir in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkii habeen ka hor degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir loogu geystay gudoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose Siciid Cumar Xasan Zubayr. waxuuna madaxweyne Cabdicasiis Xasan lafta gareen uu sheegay inaan la aqbali karin dilka gudoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose. waxaan rabnaa saraakiisha amniga gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo hay-adaha garsoorka ee gobolka Banaadir jooga inay jawaab degdeg ah naga soo siiyaan haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed, in cidii disheyna cadaaladda la keeno, cadaaladdana la soo saaro. waxaan ku qanacnaa nala tuso gudoomiyaha dilkiisii, dadkii ka dambeeyeyna la soo qabto, maxkamadna la saarayaan. ka rajaynaynaa maamulka iyo taliska ciidanka booliiska iyo hay-adaha garsoorka oo dhan waxaan si goonia uga tacsiinhayaa baxdi garsoorka oo uu la shaqaynhayay oo uu ka baxay oo ugu horeeyay aabihiis Abukaate Subeyr iyo tiimka kale oo garsoorka isla shaqaynayeen
إنا لله وإنا إليه راجعون. الله ونحرسته قدومي محكمة ده قبل كشب الله هوسي سعيد عمر حسن زبير أيهابين كهر لقود لي دقمة المدينة إيه مقالة المقدشو. مدحوينها قل مدوغا يا شاقي إن واجب كيسا دور الشغايا مامو الكاسي ووحل ساري وزارة داريمها قدها يا حكومة الصوماليا. فرحان محمد حسين يا وركان نوفافايني. مدحوينها مامو الكاق المدوغ أحمد دعال قيل لحافة يا وحو الشاقي إن مركي واركي قلب كاكنتناد فرقد إيسا شناد يدسور كاق المدوغ بايدا لو قبا إن لددجيو عرمها دبوشيسين تا يا دورشوين كاق المدوغ يومركي او تحقليه حالة دا عكيران اي كتاقن قلمدوغ او قوان سادي ان قيدو سعود كا دورشوين كا يدبوشيسين تا قلمدوغ او او اكي شي وزارة دا عرمها قداها فدرال كا يدبوشيسين تا حكومة دا سوماليا احمد دعال قيل لحاف او كسوغن مغالة دا مقدشو اسلمر كان مدح دا الدولة دا او دا هادا لو كسوغن مغالة دا مقدشو اسوغن اكل مكر الدوان لقاتي مدحوين على سوماليا محمد عبدالله فرمايشو اسلمر كان اللوغين وحيابا اي كو دا هادلين deegaanada maamulka galmudug waxaa ku soo wajahan doorashada madaxtinimada maamulka galmudug taasii oo la sheegay inay ka dhacayso magaalada Dusmareeb ee xarunta maamulka galmudug iyadoona uu sheegay raisul Soomaaliya Xasan Cali Qeyre in halkaas lagu qabanayo gogosha dib u heshiisinta galmudug sidoo kalena lagu qabanayo doorashada madaxtinimada maamulka galmudug hayeeshe waxa arintaasii si weyn ugu soo horjeestay dadka ku dhaqan magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud iyagoo sheegay in raisul Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu balanta ugu baxay hadalkaasi ay si weyn ugu soo horjeedaan magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud waxa ka dhacay banaanbaxyo lagu soo horjeedo hadalka uu ka sheegay raisul Soomaaliya Xasan Cali Qeyre magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud hadalkaan uu soo saaray madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducale Geel Laxaaf ayaa wax weynaya iyadoo uu sheegay in uu dhamaaday khilaafkii u dhaxeeyay dawladda iyo maamulkiisa Soomaaliland ayaa sheegtay in dacwad ka dhan ah dawladda Soomaaliya ay u gudbisay qaramada midoobay Ilyas Cabdi Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa Hukoomada Soomaaliland ayaa markii hore isay sheegtay inay dacwad ka dhana dawladda federaalka Soomaaliya u gudbisay qaramada midoobay dacwada ka dhanka dawladda federaalka Soomaaliya ee xukuumadda Soomaaliland u gudbisay qaramada midoobay ayaa la xiriirta maamulka hawada ee ay la wareegtay xukuumadda Soomaaliya oo ay haro u maamulo jirtay hay'adda Kawa wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soola ayaa soo xigtay wargeyska East African Business Week oo ka soo baxay dalka Uganda taas oo safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Kenya Baashe Cawl Umar u xaqiijiyay in Soomaaliland ay dacwadaasi u gudbisay qaramada midoobay Ambassador Baase ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday heshiis ay hore u kala saxdeen xukuumadii Axmed Siraaye iyo Xashi Sheekh Maxamuud kaasi oo dhigayay in Soomaaliland iyo Soomaaliya ay si isku mid ah u wada maamulaan hawada u dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa kale oo danjir Baase u sheegay wargeyskaasi in aanay hay'adda maamulka u qaabilsan qaramada midoobay ee Kawa aanay fulin heshiiskii jiray ee ahaa in si wada jir loo maamulo xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay inay ka xuntahay hawada lagu wareejiyay dawladda Soomaaliya ee Kawa xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay inay ku xuntahay hawada dawladda Soomaaliya lagu wareejiyay hay'adda Kawa maamul jirtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo darad warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in arintaasi ay beesha caalamka kala hadlayaan sidii hawada si dhaxa loogu maamuli lahaa hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan duulimaadyada ee Kawa ayaa maamulaysay hawada Soomaaliya 30 sano ee u dambeeyay Soomaaliya ku jirtay burburka balse sanadkii u dambeeyay ayaa ay ku soo wareejisay xukuumadda Soomaaliya maamulka hawada dalka Soomaaliya Waqooyiga Kuuriya ayaa ku eedeysay Mareykanka inuu doonayo inuu cadaawada ku gaaro wax waliba iyadoona ay dhawaan labada wadan ku heshiiyeen in ay soo celiyeen wadahadaladii nukleerka Ergeyga Pyongyang oo fadhiya qaramada midoobay ayaa sheegay in Mareykanka uu cunaqabateen kuna nabayo waxaa sidoo kale lagu eedeeyay Washington in ay gaab iska dhigayso nabadda gacanka Kuuriya hadalkaan ayaa waxa uu iimaanaya maalmo kadib markii hoggaamiyasha labada wadan ay yeesheen kulan taariikhi ah madaxweyne Donald Trump ayaa dhigiisa Kuuriyada Waqooyi kula kulmay axadii todobaadkan dhulka militarigu ka caagan ee u dhaxeeya labada Kuuriyo waxay u muuqad waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykan ah oo isagoo talahaya cagihiisa dhiga Kuuriyada Waqooyi kadib kulan qaatay ku dhawaad hal saac ay labada nin waxa ay ku yeesheen in ay ka wada hadlada ay sii wadaan
فولكانو ايا كقرح دي جسيرة دا تاليانيغا كو تالا او لغو مقعابو استرومبولي فولكانا دا ايا وحا كو دينتي هالقف وحانا ولا اي كو ابورتاي دادكا دالحيسيا شايا هالكاسي چوغا ننكا دينتا ايا وحا هاليلاي داقا حميل ساريكا صودعي هالكا دادكا لان اي كو داوعمين مراكيبا ايا هالكاسي لغي سيلو داد غريو دادكا goobtaasi ku sugan waxana goor horeba halkaasii laga soo daad gureeyay dad gaaraya 70 qof foolkaanada oo ah mid ka mid ah kuwa ugu qatarsan caalamka ayaa qarxiisay tan iyo sanadkii 1932 nasiib daro hal nin ayaa dhintay dhowr qofna waa ay dhaawacmeen balse qof si halis ah wax u gaareen kuma jiro ayuu yiri Katorio Fortio oo ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega